arinta imka aadka loo xuqeyli leeyahay gibil iyo berbera xildhibaanada runtii aadka u xanaaqsan ee weliba gibil iyo berbera uun had iyo jeer ka hadla gibilina wadankuma ka mid tahay berberina wadanka ka mid tahay burcana wadanka ka mid tahay hargeysana wadanka ka mid tahay berbero kale tusaale ahaan waxay u adeegtaa somaliland oo dhan haddii gaadiidka tahay iyo haddii ay maaragtay howlaha kale ee magaalada culayskaasi ku dhacay ama xoolaha ay noqoto adeega ay qabanaysaa 110 baa kaga noqda 190 qaranka somaliland baa wax laga qabtaa kala bayr oo kale jaadkaa soo mara waa custom ama fudad halkii jaadka iyo jihada uu ka yimanayay oo wadada inaa u samaysanta uu soo maro dowladduna halka ay ku cashuurto kulan warbaahineedkan magaalada hargeysa maanta aan ku qabanayo gaar ahaan xarunta golaha wakiilada waxaan uga gol leeyahay inaan iftiimiyo oo aan kaga hadlo mowduuc maalmahan u dambeeyey runtii xildhibaanada golaha wakiiladu ay ka hadliyeen sidoo kalena arinta xeer haro oo xeerka midaynta cashuuraha oo xildhibaano ka mid a xildhibaanada golaha wakiiladu ay mushiin ka keeneen arintaasi oo runtii dad badani ama xildhibaan ha noqoto ama dad kale reer soomaaliya ha noqotee ay moodayso in si ay qalad fahmeen ay uga hadlayeen marka inaan taariikhdii uu xeerkaasi soo maray iyo runtii bulshada reer somaliland xeerkaasi ay uga faa'iiday iyo xeerkaasi qaabka uu shaqeeyo inaan halkan ka iftiimiyo dowladnimada somaliland markii lagu dhawaaqay 18kii may 1919kii dabcan dowladnimadii inaga luntay 1960kii dib ula soo noqonay degmooyinkii iyo gobolladii uu dalka ka koobnaa dabcan waxaa dib looga yeelay dadka reer somaliland aynu dib uga yeelana inaynu markaa deegaanadii iyo gobolladii iyo degmooyinkii runtii dib loo bilaabo oo dowladnimada loogu fidiyo dowladihii kala dambeeyey ee madaxweyneyaashii reer somaliland ay iska dambeeyeenna waxaa dhacday in degmooyinkii dalku ay waqtigaasi iyagoo meelaha furdada ama kastamada lihiina ay kastankaasi qayb ka qaadan jireen si ay adeega markaa bulshadaasi ay ugu celiyaan sidoo kalena degmo kastaaba ay ku xisaabsantay inay cashuur urursato cashuurihii markaa tusaale ahaan marka berbera laga hadlayo labada control ee magaalada midna bariga uga baxa midna galbeedka uga baxa oo berberi ahayd xarunta waxay inaga soo degaan miciishada iyo raashinku inaga soo degayay burco laascaanood ceerigabo gobollada galbeedka hargeysa boorama gebiley waxa dhacday magaalo kastaaba controlka dhinaca bariga uga baxa iyo dhinaca galbeedka uga baxa ayuu control u yaalay wixii soo gelay inaad ku cashuurto wixii dhinaca jaada kale ka soo gelay inaad ku cashuurto arrintaasi waxay runtii dhaawac weyn gaadhsiisay ganacsigii hana qaadi lahaa ee bulshada reer somaliland iyadoo kastankana lacag laga qaadayo markaa miciishada kasoo degtay magaalada berbera ee boorama u socota waxaa lagu cashuuri jiray berbera oo controlka dhinaca galbeedka uga soo baxaa degmooyinka u dhexeeya hargeysa iyo gibiley sida madheera iyo degmooyinka la mid a waxaa lagu cashuuri jiray hargeysa waxaa lagu cashuuri jiray gibiley waxaa lagu cashuuri jiray dila dibeetana koskii ama halabaadka ama kharashaadka guud ee qofka miciishada lagu cunayo boorama waxaa fuuli jirtay intaas oo degmo oo soo cashuurtay dibeetana noloshii dadku waxay noqotay markaa inay awoodi kari waayaan ganacsataduna kharashka iyo intay ka faa'iidayaanba way isku sii geynayaan marka kharashku wuxuu usii fuulayay degmada degmada ka shisheyso wixii ka soo gala dekadda ka soo dega sidoo kale wixii xadadka kale ama sayla ha noqoto ama gibil ha noqoto ama boorama ka soo galana wixii argiisa kusoo socdaana degmooyinka u dhexeeya lagu cashuuri jiray arrintaasi caqabad weyn bay ku noqotay ganacsigeenna uu hana qaadi waayey waxay keentay in dekadii berbera iyo dekadaheenni waxba lagala soo degi waayo arrintaas waxay keentay markaa in ganacsigii leexdo ganacsatadii ay dhib weyn ku noqoto dadkii miciishadii ay goyn kari waayaan dibeetana dekedaha gobolka ama jabuuti ha laga soo dejiyo oo xadka wixii kontrabaan kusoo geli karaya ama boosaasi ha ka soo dego oo hawdka ha ka soo galo halka hargeysa ku beegan iyo halka burco ku beegan iyo halka gebeli ku beegan iyo halka boorama ku beegan si kontrabaan iminkaa dadkii isugu dayanin arrintaasi runtii caqabad weyn bay ku noqotay shirkii 1979kii lagu doortay madaxweynihii labaad ee jamhuuriyadda somaliland doorashadiisii labaad madaxweyne cigaal wuxuu shirkaa ka jeediyey dabcan inuu yidhi waddanku istaag buu ku jiraa ganacsigii uu shaqeyn waayey dadku miciishadiibay awoodi waayeen iyadoo ay sababtuna ahayd degmo kastaa inay cashuurto badeecadaha soo maraya haddii ay ka imanayaan etoobiya iyo hadday ka imanayaan dekadda berbera ay kasoo degaan arrintaasi runtii dad khubaraa buu u diray
oo ugu mudnaa xasan xuseen cudiyare oo ahaa runtii dhaqaaliyahan reer somaliland oo kasoo jeeda gobolka awdal magaalada buurama daraasad iyo talabixin buu u diray markaa madaxweyne wuxuu ku yidhi nooshan dadka reer somaliland kuma jiri karaan arrintaasi markaa dhib weyn bay ku keentay cashuurta dadka la cashuurayo ee degmo kasta lagu cashuurayo ganacsigeennina wuxuu xidhmay dibeetana tala soo jeedintii waxa ay noqotay in meesha kastam leh ee xuduudaha cirka badda iyo dhulka kastankaasi awalba 110 lagu qaadi jiray oo degmada dib loogu celin jiray adeegyada waxaa la sameeyey markaa kab wax la yidhaahdo oo 112 cashuurta dowladdu ay ku cashuurto kastankaasi dowladda hoose loo qabto si adeegyada markaa degmooyinkii markaa in laabo ay tala soo jeedintii ku jirtay xeerka markaa waxa la yidhi xeerka midaynta cashuuraha dowladdu hoose waxa lagu qanciyey si ganacsigeena u hana qaado arrintaasi in kab iyagana dib loogu celiyo cashuurtan faraha badan leh ganacsi ka qaadan in ay ka daayaan arrintaa dee waa la isku qanciyey talo badan kadib xeer baa loo bedelay taladii xeerkii wax la soo wadaba 2000 ayaa golaha wakiilada ee golihii labaad ahaa ee golihii saddexaad ahaa ee la doortay 79-kii ilaa 2005-tii shaqeynayey xeerka waxay ku ansixiyeen 90 mudane ayaa fadhiyey 40 mudane waxaa la isla qaatay in kontaroladan cashuurta laga daayo badeecadaha oo hufan oo fudud ay u dhex socon karaan iyagana ay dowladda dhexe kab ku celiso meelaha uu ku yaallo kastamaduna awalna way qaadan jireen tembersentkaasi oo adeegyada 190 qaranka iyo miisaanada dhexe ku dhacaan runtii arrimahaasi waa arrimaha backgroundka aan doonayo iyo xeerku siduu ku yimiday 2000 wixii ka dambeeyay markii xeerka la ansixiyey ee uu dhaqan galay waynu garanaynaa sida ganacsigeenii furfurnaanta ugu timiday ee halka uu ku soo galo marka lagu cashuuro dalka idinkiisa kale markaa meel alla meesha uu doono uu degi karo lagu dejin karo looga gudbin karo arrintaasi markaa degmooyinkii eeda ahaa 12.5-ka xeerkaasi wuxuu u qeybiyey waxaa la qiimeeyey daraasadii la qiimeeyey waxaa ka mid ahayd cashuuruhii ay ka heli jireen kontaroladay ku cashuuraan xeerkaasi markii hore dee 100% oo kale Hargeysa ayaa degmada Hargeysa ayuu 12.5-ka ku noqon jiray degmada Burco 120% buu ku noqon jiray Buurama iyo Gibil 190% buu ku noqon jiray degmooyinkii la qiimeeyey ee badcadahaas mari jireen xeerka aynu muddada ku soo dhaqmanay golihii la doortay golahan ka horreeyey ayaa wuxuu sameeyey xeerka in laga guuro dowladda hoosana 110% kastamada maanta shaqeeya ee dalka kastanka Berbera kastamada Burco kastanka Ceregaabo kastanka Laascaanood kastanka Buurama kastanka Gabeley kastanka Saylac meel kastoo xada oo loo arko inay badacda kasoo gelisa wasaaradda maaliyadda waxay ku leedahay kasta gobolka Sanaagta soo kastan baa ku yaala Mayrba ku yaala Ceregaabo ku yaala oo dhinaca bariga wixii kasoo gelaya Baran iyo Budlaan ka yimaada dhinaca marka uu gobolka Baran soo dhaafo Laascaanood baa iyadana kastanka ku yaala oo intaasoo kastam leh oo ama Hawdka uu yaala ama Kiibar iyo magaalada kasoo gelaya uu noqonaya marka meel kasta oo runtii badcaday soo marto dowladdu iyo waxa weeye wasaaradda maaliyadda wax ku leedahay kastam kastamkaana gobol kasta wuxuu ku qaataa 10%-kiisa arrinta imka aadka loo xuqeeyay leeyahay Gibil iyo Berbera arrintaasi runtii dee waxay ka mid yihiin sharciga in la waafajiyey 12.5-na degmooyinka kale ee gobolada iyo dalka waa lagu celiyaa xeerkii markaa waa la dhambalay oo waxaa laga dhigay in la yiraahdo 112-ka qaaba uu xeerkii markaa xeerka gobolada iyo degmooyinka oo 2002 soo baxay ayaa kaabisi wax ka beddel lagu sameeyey dibeetana oo xeer 23 kaabisi wax ka beddelkii 2019-kii baa la sameeyey xeerkaas markaa lagu dhex nasaxay oo lagu laabay xeer 23 waxaa markaas sameeyey kastan kasto kastamada aan ka hadlaya dhammaan gobolada dalkuna ay leeyihiin 112-kooda ay ku qaataan cashuurta la cashuuro ee dowladda dhexe qabato 190-na miisaaniyadda dowladda waxay ku noqotaa haddaba waxaa jirta in degmooyinka qaar ay ka cabanayaan oo ay arrintaasi 10%-kaasi kastamada magaalooyinka lagu cashuuray waa adeegyada ay qaban lahaayeen Berbera oo kale tusaale ahaan waxaa u adeegtaa Somaliland oo dhan haddii gaadiidka tahay iyo haddii ay maaragtay howlaha kale ee magaalada culayskaasi ku dhacay ama howlaha ay noqoto adeega ay qabanaysaa 110% kaga noqdo 190% qaranka Somaliland baa wax laga qabtaa kala bayr oo kale jaadka soo mara waa kastam ama fudud halkii jaadka iyo jihada uu ka yimid oo wadadiina uu samaysantahay uu soo maro
dawladuna waxay ku cashuurto gobolada galbeedka laga soo doortay ayaa diyaar u ah kana shaqeynana kalana shaqeynana xildhibaanada kale saaxiibadeeda waxay la jecel naga haysaa degmooyinka dalka waxay la jecel naga haysaa gobolada dalka waxay la jecel naga haysaa tuulooyinka dalka annaga jecel in Hargeysa horumarto annaga jecel Burcayna horumarto annaga jecel in Ceyrigaab horumarto annaga jecel in La Sacaad horumarto annaga jecel in Gibil iyo Berbere iyo Boorama horumaraan waxaan u baahanahay inaynu weelayno waxyaabaha mudnaanaha ee qarankeena u dhutiyan si aynu halka aynu taaganahay hore uga sii socono maanta suuqyada maanta dalka wad garanaysaan dahabka iyo lacagta waran haddii Hargeysa tahay iyo haddii Burca tahay iyo haddii Boorama tahay iyo haddii Ceyrigaab tahay iyo haddii Gibil tahay haddii Wajaale tahay ba runtii arrimaha laga hadlayaana ganacsigeen iyo furfurnaantiisii maanta dadka reer Soomaaliland baa ka faa'iiday ganacsatada shaqaalaha dawladdu waa 20,000 oo qarankeena miisaaniyadaas wuxuu ku shaqeeyaa ciidamada iyo ammaanka iyo howlsocodsiinta qaranka iyo adeegyada kale bulshada baarlamaankii maxkamadihii wasaaradihii laakiin hawshay qabtaan way ka ballaaran tahay hawshay qabtaan waxa weeye dabcan in si guud ammaanka muwaadiniinta ammaanka ganacsiga si xoro loogu socon karo ganacsiga ka soo dhaqaaqa sayla hadduu rabo ninka ganacsiga reer Soomaaliland inuu Puntland geeyo dabcan wuxuu ka gudbayaa laascaanood isagoo oo runtii waraaqdii sayla laga soo siiyay ee kastamka laga soo cashuuray ee kastanka caashacado laga soo jeegareeyay kaga gudbi karaa si ammaana oo aan cid dambe la hadlayn oo runtii shuruucdeeda iyo dokumentigeen waa shaqeynayaan waxaa la yiraahdaa runtii saxakamaynta iyo caadifada qofka bini'aadamka go'aamada wax laga gaadha maskaxda iyo wadnaha oo wada shaqeynaya wadnuhu waa meesha ama wax laga nici karo ama wax laga jeclaan karo xaalad aad faraxsan tahay ama aad caraysan tahay dad go'aan gaadhana waxay keenaysaa runtii in go'aano qaldan oo hadhow aad ka qoomamayso ama aad cid wax ku yeesho inay kaa soo bixi karaan taa looma baahna qofku in caadifadiisu isagoo degan tahay uu si fiican oo mudakarnimo ah u fikro dibadana go'aanku qaadanayo iyo ciduu doonayo inuu faa'iideeyo oo xaq u leeyahay wixii macquul ah uu ka fikiro xildhibaanada runtii aadka u xanaaqsan ee weliba Gibil iyo Berbere uun had iyo jeer ka hadla war Gibilina wadankuma ka mid tahay Berberena wadankay ka mid tahay Burcana wadankay ka mid tahay Hargeysana wadankay ka mid tahay tuulo kasta iyo degmo kastaana wadankay ka mid yihiin wadankana inuu horo socdo halkaa u taagan yahay horo uga socdo oo runtii aynu doonayno inuu ururada caalamiga ah uu qayb ka noqdo inuu aqoonsi ka helo si khayraadkeena iyo tacaamuladka adduunyada kale aynu la sameynayno iyo ganacsigeena iyo ganacsiyada dhibta haysta uga baxaan marka haddaynu state degno inagu lugaha isku maranno waa arrin laga baraka badan yahay waa arrin aan runtii aanina dhaqayn xildhibaan waxaa jira waxa laga hadlayaa waxa weeye kabka ay dawladda dhexe ku celiso gobolada haddii aan tusaale soo qaadano gobolka Togdheer oo kale 1.4 million baa lagu celiyaa halka gobolka Gabiil oo adiga laga soo doortay imika aad ka hadlaysana lagu celiyo 4.9 haddii marka la yiraahdo si cadaalada loogu qaybiyo hal la simo gobolada waxaa ku jaban horta gobolka Togdheer dee kastan baa ku yaala 12.5 kana 6% degmada Burco degmooyinka eeda bay ku jirtaa degmooyinka eega ana 20% bay ka sii tahay marka riitiska waniga sheegayo dee cidii cabasho qabta miiska ha keento laakiin degmadii laga soo doortay 10% bay ku shaqeysaa 10% ka hadii loogu yimaado dalal aan wala jaray maanta dadka nolosha iyo waxa weeye adeegyada la qabanay meesha ka baxayaan waxaan aqbalayna maaha Burco wixii kor loogu qaadaya miisaaniyadda dawladda dhexe hadii kastankeedina uu intii hore ka yar yahay 12.5 wixii kaga soo hagaagayna ay iyaduna aanay weli halkii loo baahnaa inay gaarsiisneyn waxaan diyaar u ahay waxa jirta meelo wax laga sameyn karo oo miisaaniyadda guud ee qaranka sidaan soo jeediyay 2%ku gobolka Sool iyo Sanaag ayuu ku dhex filqsan yahay laakiin in degmooyinka Ceyrigaabo iyo Burco iyo Laascaanood riit noocaas laga sameyn karo anaa u diyaar ka shaqeynaya laakiin haddii halkii wax haysatay laga jaro iyada lafteeduna caqliyad maaha aniguna inaan aado ayaa waxba loo kordhinin caqliyad maaha laakiin si aan cadfida ku jirin loo xisaabtamo golihii naga horreeyayna qaacido guud bay sameeyeen laakiin haddii qaacidadu wax ka soo noqotay cabashadu ceeb maaha dadkan ayaa la isku bahlagelin oo ayaa la isku xuqoon la odhan wixii meel kale ku maqayeen arrin kale jirto la yiraahdo arrinta xoolaha oo degmada Burco lafteeda iyo xildhibaanadu ay ka hadlaan transit sheetku waxa weeye inagu waxaanu dhoofinaa hargaha iyo xoolaha waa waxa brortiska keliya haddii markaa xitaa xuduudaha inay kasoo gudbaan macnaheedu waxa weeye dhoofay u socdaane lama taabto dibitana xoolaha oo kale digo iyo daabaqad baa la dhaadaa degmadii ka soo galeen Hargeysa tusaale soo qaadanaya
degmada Hargeysa awl xoolaha hadii la soo raro iyagoo gaari saaran oo baligwadaay soo maran maanta ama balimataan soo maran ama salaxni soo maran gaariga waxay sameynayaan in ay ashuurtii iibka ee daabaqada ay ku soo dhuftaan dibeetana ay ka qaadaan hadii ay markaa jaariska lumiyaan degmada Hargeysa qaadanaysa wixii intaa ka dambeeya berberto soo ugu tagiya markaa ashuurtii iibka laga soo qaaday way berberiyadu waxay ka qaadaa marka berbero xoolaha lagu dajiyo inta jikada ku socdaan iyo inta kalaba waxay culays ku hayaan magaaladii berbera nadaafadoodii digadoodii wixii dibeetana 700 shilin bay ka qaataa taa kale iibkana 2000 shilin ba neefka adiga laga qaadaa marka macnaheedu waxa weeye berberiyadu serviskii adeegay ku qabin lahayd magaaladaasi digada ayay markaa nadaafadii u isticmaashaa 700 shilin ka qaadaa marka baytul qasiidkan hadalkaygan maanta waan u hadlayaa wuxuu ka mid yahay degmooyinka ka caamanaya xeerkaasi wixii ay tabanayaan iyadoon caadifada ku jirin halista eego wixii la kordhin karana anaga diyaar u ah qarankana wixii aan waxyeelayna kale ee macquul ah dilan aad 150 miisaaniyada qaranka hal geeyay meel iyaduna maxa weeye miisaaniyad laakiin wax macquul ah oo maangal ah oo miisaaniyada dawladda haasi hoose kor loogu qaadayo waana miisaaniyad aanan ka shaqeynay.